gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud ayaa sidoo kale hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoosimaada gobolka Sool isagoo baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay dirta culadeed dhaxmartay hadaladiisina waxa kamid ahaa qaranka hor yaala maanta oo ugu weyntahay taa ka dhacaysa bari habaar ka dhowr mayne qiyaad iyo baarsan taasi weli wuu socdaa nabad lama qaadan afka hadda ila yidhaahe niman barakad hogaaminayo way tageen iyo culimaa horena inoo yidhaahee maantana kulli khulaad tii balaa shanca shanad siiya ta shanca sabxaan u qaadanay shanca shanabad waa qaadanay ma ah waxaanu ka codsanaynaa inay nabad qaataan nabad qaataan heshiiyaanna waa la dhex joogi laakiin waynay heshiiyaan hadday iyagu isu turi waayeen qarankaa ka isooda ka dhowri maynaaf hadday iyagu heshii waayeen oo isdhowri waaye qarankaa ka isoodeen ilaahay waxaanu uga baryaynaa ilaahay waxaanu uga baryaynaa ilaahay nabadda wanaageeda ilaahay inuu nabadda wanaageeda tuso inta maanta ku kala dhibatay ilaa bergii ay dagaalada bilaabeen imaa boqol kor u dhaafay hadda dee kama go'aan qarag iyagana naaru adeegay qarankana intaasu kama go'do war waxaanu ka codsanay labadaa reer waxaan ka codsanayna inay ina maqlaan oo iyagu isdhowraan oo dhowraan rag qaranku intaasoo qof kama maarno ilaahay ha garansiiyo ilaahay ha garansiiyo kolley dee inagana xilkeedu waa inoo yaala istaayuun maahe maxaynu yeelaynaa waa inoo tahay dowlad ahaan iyo guurti ahaan maxaynu yeelaynaa waa inoo taal berigoona waa kuwiina diido qolayna diiday inuu aqbalaynaa maalin walba waaya tii berigu waxay la tahay nabadiina la kala qaaday haddana hal dhubuqlay uu socdaa bari sanaag uu socdaa hal dhubuqlay hadeedu hal dhubuqlaha taweynna keene waxay nabadagana ka codsanaynaa inay joojiyaan oo isilaashadaan isma waayaan oo isku googaayi sida qolada roo isugu googaanta wadada yari taweyn bay ku geysaayeen hal dhubuqlaha hala joojo asma cabdikariin axmed asmayn dhalacaag star tv hargeysa